Bismillaahirrahmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa nabad waa mar kale iyo barnaamijka xoogale maanta iyo caawa guud ahaan barnaamijka xoogale waxaan ku soo qaadan doonaa daafurka barnaamijka nashqadeynta magaalooyinka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa markaana ay ka qayb galeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan gabagabada barnaamijkan xoogale waxaad ku maqli doontaa innagu nisarago ambixiinu geysis sida urkubala maysa soo abara inago nisarago ambixiinu geysis sida urkubala maysa soo abara waa dhageystayaashaasi arbaca iyo fanaanka xasan aadan samatar gabagabada barnaamijkeena xogeeyay ka bagundan soo qaadanno xubinta barnaamijka aan ku soo qaadan doono magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray barnaamijka nashqadeynta magaalooyinka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ayaa soo qabanqaabisay munaasabadaasi magaalooyinka kala duwan ee dalka ayay wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ay ku waday nashqadooyinka ama nashqadeynta magaalooyinka dalka haddaba barnaamijka ku saabsan amurtaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliland ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo markaasi waxyaabaha uu qabanayo magaalooyinka iyo qaranka Soomaalilandba madaxweyne iyo xubnaha golaha wasiiradaba si waafaqsan qodobka 30aad ee xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha ee nambarkiisu yahay 01/2018 iyo qodobka 47aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer nambar 71/2015 oo xusaya xilalka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo dhulka wuxuuna farayaa xeerarkaasi inaanu curino diyaarino siyaasadaha xeerarka iyo qorshayaasha lagu maamulayo guud ahaan dhulka magaalooyinka iyo dhismayaasha sidoo kale wuxuuna farayaan xeer nidaamiyaha madaxweynaha iyo xeerkaasi dejinta iyo kormeeridda nashqadaha magaalooyinka waxaa kale uu nafarayaa xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeeridda dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka looga badbaadiyo muwaadinka halista uu leeyahay dhismuhu annagoo qodobada ka duuleyna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddida heer qaran ee nashqadeynta halka fadhida waxaynu maanta isugu kin yeednay kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaanu wareejinno dhugmad ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Soomaaliland ama saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa waa Laascaanood, Gabiile iyo Boorama dhugmadkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile oo qorshihii magaalada 15 sano soo socda waxa kale oo aanu wareejin doonaa qorshaha aanu wareejinayno waxa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aan u bixinay National Urban Planning Standards and Norms waxa kale oo aan jecelahay madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarinaa profilekaas ama qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii waxaa lagu ilaalinayaa oo insha allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha in caasimadahaas waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaala madaxweyne iyo xubnaha kaleba waxaa kaloon jecelahay inaan halkan ka xuso
abraacan oo iminka u bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa jiri jiray habraac kale oo inoo diyaarisay hay-adda UN Habitat oo loo odhan jiray URF amba Urban Regulatory Framework, kaasi inta badan wuxuu ku koobnaa degmooyinka iyo gobolada, maadaama ay hay-adaha caalamigu u aqoonsanayn Soomaalilan dal madax bannaan. Annagu waanu ka guurnay, waxaanu imika isticmaalnaa halbeegyo ka duwan kuwii hay-adaha caalamiga. Halbeegyada aynu isticmaalaynaa marka hore wuxuu ka koobnaa neighborhood ama xaafad iyo district iyo region, laakiin anagu imika waxaanu guurnay oo imika abraac aanu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed waxaanu amadman amba wax kabadda ku samaynay URF-kii markii hore 2016-kii Soomaaliland loo sameeyey, annagoo iminka kan cusub eenu nuubis u bixinay amba National Urban Planning Standards and Norms isagu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay national. Waxaana diyaariyey injineerada iyo aqoonyahanka Soomaaliland ee kale ee halkan fadhiya ayaa qayb ku lahaa madaxweyne. Waxa kaloo halkan yaalla oo aynu wareejin doonaa degmo kasta lagu wareejin doonaa 3 maab, maamulka kale indhagas baa loo siin doonaa dhugmadkay raacsan yihiin. Laakiin kuwa ugu muhiimsani waa maamka isticmaalka dhulka, maamka wadooyinka, iyo maamka xarumaha publiga ah iyo siday u qaybsan yihiin. Waxaa kaloon jecelay madaxweyne shirkan, waxaa kaloo aan u diyaarinay dhugmad la 3aad oo insha allahu isaga laftiisu uu noqon doono tuulis oo la yidhaahdo data collection checklist, oo ay wasaaraddu u raaci doonto diyaarinta qorshe magaaloodka. waxaa kaloo xusuud mudan madaxweyne, halkan waxaynala joogi doonaa oo dhugmadkan qayb ka mida lagu wareejin doonaa hanti dhowraha guud ee qaranka. waxaanu jecel lahay si loo yareeyo waxa loo yaqaano ilaalinta dhulka danta guud, umaayar kasta oo halkan jooga uu ogaado dhugmadkaasi inuu noqday dhugmad national ah. waxa dhow toole waxyaabaha auditingku qayb ka noqon doono dhulka danta guuda, waxa dhugmadkan qayb ka noqon doona in lagu wareejiyo hanti dhowraha guud ee qaranka oo ku matala qaranka inuu hayo dhugmadkaas. waxaa kaloo ka hortegi doonaa dhulboobkii la boobayay dhulka danta guud. qof kastoo dhul dan guud iibsada waxay noqon doontaa asbaabta dhulkaasi kaga baxay inuu ka daba tegi karo waqti kasta haddii dhowraha guud ee qaranku. taana waxaan is leenahay waxay qayb ka noqon doontaa muwaadinka jilicsani siduu heli lahaa dhul u qalmo isagoo weydiisanaya mayiradiisa. qayb ka mid a dhulka danta guudana waxaa loo asayn doonaa insha allahu residential, dadka danta yar loogu talagalay. madaxweyne, waxaan jecelahay hadalka mucdiisii waa la yidhi, laakiin si waafaqsan xeerka 17/2011-kii xeerka maamulka dhulka magaalooyinka xeebaha ku yaala wuxuu siinayay qaybta coastalka maamulkeeda wasaaradda howlaha guud guriyeynta iyo dhulka. waxaanu lahayd masaafahan badda looga jirsan, laakiin arrinkaasi waxaad mooddaa siduu ka hadlayay injineerku inay iminka la degayo badda agtkeedii, taasina ay ku keeni doonto mustaqbalka dhibaato. laakiin waxaanu jecel lahay markaanu bilowno degmooyinka ku yaala xeebaha inaan waafajin doono si waafaqsan xeer 17/2011-kii. sidoo kale waxaan jeclay inaan halkan ka xuso xeer 17/2015-ku wuxuu unkayaa in la aasaaso institution-kii amba boordkii guud ee engineeriska Soomaaliland. waxaan jecelahay wasaaradda ayaa mandate-ka leh, waxaanan jecelahay inaan ka wada shaqayn doono mustaqbalka dhow engineeriska Soomaaliland. waxaa kaloon madaxweyne aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waan jecelahay halkan mahadnaq uun weeyaan kelmadaydu. marka koowaad, waxaana jecelahay inaan u mahad celiyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhugmadka halka inoo yaalla. waxaan is leeyahay maanta haddii dad ajnabiy ka shaqaynayaan wuxuu inagu qaadan lahaa lacag malaayiin dollarisa, laakiin ilaahay mahaddii hawsha. waxa aan jecelahay inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda oo xilkasa oo aad iyo aad u dadaalay. waxaan jecelahay aad iyo aad hambalyaanadi leeyahay, gaar ahaan waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo
waxaad qorsheynta magaalooyinka iyo injineeradeeda sidoo kale waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo waaxda qorsheynta iyo statistics-ka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaa kaloon halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa injineeriska imika halka waxaa fadhiya ku dhowaad ilaa 12 injineer oo ah senior injineeriski Somaliland oo ay ka mid yihiin hablo ka mid yihiin injineer Suruur ayaa ka mid aan u malaynaya inay fadhido oo ah inan structural engineer ah oo Mareykanka wax ku soo baratay oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo. Waxaa ka mid ah injineer Ciise oo fadhiya halkan oo ah maarayaha BIU-da, injineer Faarax Xuseen, rag badan magacoogooda sheegi kari maayo halkan annaga martidayadu maanta koo waxaa ahaa injineeriska sababtoo ah wasaaraddu waa wasaarad farsamo. Waxaan ku khasbannahay inaan aqoonta iyo waayaragnimada dadka Somalilandriska ah inaan ka faa'iidaysanno. Waxaa kaloon jecelay saaxiibaday wasiiradana inaan usoo jeediyo dadka technocratka ah ama farsamayaqaanka ah ee wasaarad kastaba la xidhiir kala leh inaad soo dhaweysaan annaga shirarka way nagala soo qayb galaan hawl kastoon qabanaynana waan ka qayb gelinaa. Marka aad iyo aad baan jecelay inaan injineeriska ugu mahadceliyo. Waxaa kaloon jecelay inaan u mahadceliyo saddexda maayar ee halkan fadhiya taageeradoodii farsamo iyo maaliyadeed ay kasoo geysteen. Anu gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa maayarka degmada Bowrama oo la'aantii aanay suurtagal noqdeen inaynu maanta dhammaystirno qorshe magaaleedka Bowrama. Ugu dambeyntii waxaan mar labaad u mahadcelinayaa wasiirkii iga horreeyey wasaaraddan, wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, oon isleeyahay shay kastaa bilowgiisa adag laakiin shaygu hadduu dhaqaaqo momentumkiisa wuu sii socdaa. Shay kasta bilowgiisa uu adag yahay Cabdirashiid wuxuu ku guuleystay in uu ku dhiirado in magaalooyin la qorsheeyo, annaguna waxaanu raacnaa uun qorshihii uu jideeyey. Marka waxaan jeclayna mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo wasiirkii iga horreeyey wasaaradda. Madaxweyne, waxaan isleeyahay caqabada labaad ee u baahan in lagu dhiiradaa qaran ahaan waxa weeyaan kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka oo iyadu lafteedu ah caqabada labaad ee Soomaaliland taagan, sababtoo annaga laftigeygina saameyn bay nagu yeelatay degmooyinka iyo gobollada aan kala xadaysnayni. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo si guud qaran ahaanba waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin loo baahan yahay. Dalka waxaa imika samaysan 14 degmo iyo 14 gobol iyo 100 degmo oo aad arkaysaan culaysna way nagu hayaan, maamul ahaanna culays bay ku hayaan. Marka waxaan isleeyahay qodobka labaad ee aan isleeyahay master balaanka uu ku xigi doonaa xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba ee muhiimka inoo ahay waxa weyn kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Kolley, anigu waxaan jecelahay inaan si guud idinku mahadceliyo waqtiga badan ee aanu qaadanay. waxaanu ku talagalay saacad iyo bar laakiin dib u dhac badan bay inagu yimid. waxaa sanadka 2022 madaxweyne noo qorsheysan caasimada labaad ee dalka magaalada Burco inaanu sameyno qorshe magaalo, sidoo kale kama hadhi doono inaanu caasimada koowaad Hargeysana qorshaha lagu daro anagoo adeegsanayna hadday noqdaan external engineers ama injineer dibadda ka iman doona. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Kayn Axmed ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, waa munaasabad aynu kaga hadlayno barnaamijyada aasaasiga ah ee halbowlaha u ah bulshada reer Soomaaliland. Had iyo jeer nidaamyada dowladgihi waxay ku socdaan, marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo budhig u ah waxyaalaha developmentalka ah ee dowladnimadu aasaaskeeda u ah. sida la socotaan xilligii doorashadii madaxweyne Muuse Biixi, dowladda la dhisayay, qaabka structure-ka dowladda la sameynayay, ayaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu kordhiyey inay noqoto wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta, halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo. awal waxay ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, markaasaa hindisaha iyo halabuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo inteesa badan ee gaar ahaan dhulka.
dabadeed dawaatay imika maanta halkan facekiisii ugu horeeyay ama qaybtii ugu horeysay magaalooyinkii loo wareejiyey ama lagu sameeyey barnaamijka master plan-ka maanta halkan lagu wareejinayo wasiirkii ugu horeeyey ee wasaaradda joogay ee xilligaa loo magacaabay cabdirashiid ducaale qambi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markii ugu horreysay magaalada ugu horreeyey ee uu ku furinayay laascaanood bay ahayd wasiir yuusuf cali koore iyo aniga imika halkan ka joogno wasiiradii markaa joogay aad bi aad baan horta ugu mahadnaqayaa magaalada laascaanood sida ay ugu diyaar garowday iyo sida ay u soo dhaweysay maxaan ku dhahday barnaamijkaa fulinta master plan-ka mudanayaal iyo marwooyin sideedaba barnaamijka horumarinta aadanaha aasaas waxa u ah inuu barnaamij qorshaysan leeyahay magaalooyinkeenna arrimaha imika halkan laga soo jeediyey ilaa xilliyadii magaalooyinkeennu ay aasaasmeen oo aanay jirin barnaamijkan aynu imika halkan maanta ku daafurayno ama aynu ku wareejinayno kaasaa wuxuu keenay inaanay sidii magaalo magaalooyinkeennu aanay u qorshaysnayn caafimaad arrimaha bulshada ganacsiga cayaaraha maaweelada iyo maxaanku dhahdaayey xagga cayaaraha ciyaalka iyo dhallinyaradu ay ku soo korayaan nolosha waxayna khasbaysaa markaa maanta inaynu ku tuntuunsanno marba inta tamarteenna ah magaalooyinkeenna inaynu dub ugu dabaallo xayndaabka horumarka magaalooyinka iyo nidaamyadooda sahlaya waayo waxaad imika arkaysaa magaalooyinka qaarkood inaanay maanta suuragal ahayn haddii dab ku dhaco inaan meel laga damiyo aanay lahayn wasiirka cusub wasaaradda cabdullaahi abakor wasaaradda injineerada qorshayaasha la yaabka leh halkan inoogu soo bandhigay ee dhallinyarada ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee horumar kale ee aqoonta leh inay maxaanku dhahday maanta u soo sameeyeen waxa kale oo aynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii qol wasaaradda dhiijigu uu sheegay inaan maanta aynaan martiyaynin aqoon ajnabiya aynu martiyayna aqoontii dhallinyaradeenna waxbaratay siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay in la hirgeliyo lana dhiirigeliyo aqoonyahanka dhallinyaradeenna ay jaamacadaheennu inoo soo saareen brofesor saleeman ba halkaa fadhiyaa iyo brofesarada kale ee jaamacaddaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha guduhu waxay xagga maamulka dhulka mataane ka yihiin wasaaradda howlaha guud arrinta annaguna waxaan ballan qaadaynaa qorshayaasha la fuliyey sida loo soo qorsheeyey inay u fulaan barasaabada iyo meeyaradana waxaan farayaa in qorshahan la fuliyo oo sida uu u dhigan yahay loo fuliyo xukuumadda cududda ciidamada nabadgelyada qaranku nooca ay yihiinba maayarada haddaanay idinka idinku habsaamin waxay ballan qaadayaan inay idinla fuliyaan qorshahan doraato oo aanu shirnay taliska ciidanka biliiska min heer saldhig ilaa iyo taliska guud waxaanu xaqiijinay oo ay soo bandhigeen in dhibaatadii dhulka haysatay fulinta laga rabay ciidanka biliiska ilaa iyo hadda in ay marinayaan inay fuliyaan ilaa 77% waxaynu markaa u baahannahay degmooyinka waxaynu saari doonaa oo aan diyaarin doonaa sidii meeyar cabdikariin uu u sheegay inta aan qorshaha la gaarin ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka xaqiijinaynaa inay degmo waliba diyaariso kharashkii iyo miisaaniyaddii lacageed ee lagu fulin lahaa barnaamijka maxaanku dhahdaayey master plan-ka wasiir way jiraysaa degmooyin ay heer wasaaradeed iyo madaxweynaha aynu la kaashanno ay suuragal suuragelinayso oo keliya qorshaha maxaanku dhahdaayey fulinta
لكن دموين ككاري كرايا حد أيه نكد يعرفنا نمدر بقشيدي وأنا نقمر خاطفوري مير كمجال الجبيلي قبتشوك بناها وزير كنا خارج كودي كوراتشي وريتشي دموع البحر مدونة نين السيدا يدونودي إن السيدا وديار كرودو ما يلاها قاركود سباسي أيادتك سهشنية وح مع كم إذا وحيالها الماستر بلانكو سهل أيوه وح كم إذا أرمها النبت جليد المجالوينكا أيوه ماستر بلانكو أساس كيا إسنحيالكا يعني يوم حانكو هذين مجالوينكا قرش سنيني حق النبت جليد الدتكم حديد دبل قام حديم حانكو هذاي يعني دوفان يمادو حديد روب يمادو حديد داد يمادو قد قد خطر بكويهن وحا هل كان هرقيسا كان دعي خروب دعي مقالة صدح النين وقالي يرى قران داوغته إنو داد كلتكي دما دينا ميشي أي مقالة كمريين إنانا هاي الميل قبل قد بل قبل بعد الكرة دما دينا داد كسيدو وسعدبو ميرسي دا قالي وقفوري هل كيما مركي داد كلا ما دي ميت كودي لغا سوق هذا وحا ينو باهن هاي Allah gama marbana wa inu ku dhigrinayna oo meeyaradana aan amrayna iyo bara saabada dadka shicibka ana waxaan u sheegaya inay lagama marmaan tahay in gacan lagu bixiyo in la aqbalo in magaalooyinka nidaamka qorshaha magaalada loo dijiyo ayaynu magaalooyinka iyo dadkeena inu sheegayna waayo kuma noolan kareyno waxaan imi ka xayno leena ictiraaf baan leena adduunyada waxaan nasiisa demeel leena ugu yimaada aan samaysano oo aynu dem magaalooyinkeenii aynu aynu nidaamino dadka shicibka taasan wargelinaya taasaynu ka codsanaynaa waxaynu u samaynaynaa aynu leenahay maadaama aynu maamulkii nidaamka u xil saarannahay taasaynu doonayna inaynu dadkeenana ku kalifno qodobkii dhulboobka nimbaa dul boobaya dulka ninkaasi boobaya waa dulkii dadka bini'aadmiga ee qarankan Soomaaliland ku noolaa ay wada lahaayeen masiibooyinka iyo ayan darooyinka jira waxaa kamid ah dadkii shicibka ahaa ninkii dulka boobaya buu qoryihiisa taayo u hiilinaya waar haa u hiilina dulka adigu baa barbaad leedahay dadka waxaynu leenahay aynu ka korro qabyaalada ninka loogu hiilinaya inuu ka koro ninka waxaad wax ku leedahay nin aan kaalahayn ha u hiilin sharciga aynu dabaqno waxaan ku soo ururinayaa wasaaradu aad iyo aad u mahadsan tahay aad iyo aad baan ugu boogaadinaynaa wasaaradda barnaamijkan ay ka wada shaqeeyaan ee wasaaradda daakhiliga annaguna waanu idinkula shaqeynaynaa barnaamijka sidiisa aynu u fulinaynaa wasiir adiga iyo wasaaradduba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi isagoo ka hadlay islamarkaana wasaaradda islamarkaana wasaaradda hawlaha gudduka iyo guriyada ku boogaadiyay barnaamijkan ay hirgelisay waxaana uu yiri madaxweynuhu salaan kadib maanta aniga iyo rakaba waxay noo ahayd xafladeena duruus iyo waxbarasho aan runtii aqoon badan lahayn waxaan qirayaa ninkii yiri warbal injineerada iyo wasaaradda si hore si ka duwan looga warhayo oo inta caafimaad iyo waxbarashada iyo arrimaha dibadda la calarayo iyo daaxiriga oo nabad aan haya iyo loo kala ordaayo arinta aad baan raacsanahay hadda aniga halkan waxa laga soo beeg hadalka hadal dabadii intii lay oran lahaa waa laga yiri waana lay noo sharaxay waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqro tara tabar ku yimid oo la kulantay deewrajista maxaad garataa ma hore soo dee ma waraaqad soo sameeyay abaar buu isku day waxa ka dambeeya mid uu ma ka qaatay mid ayaa ku yimid oo ka qaatay wuxuu ugu arintan laas caanood baa laga bilaabo magaalada kale waa lagu dhici waayay xal maayarkii iyo barasaabkii way joogaa marka waxa ku weeraya inaad magaalooyinka kale aa barasaabada caasimadii magaalada aqoonta iyo nabadda oo ku daytay laascarad mar dambe ayaa arartay booreeyay wuxuu dadka u sheegay laascarad ku daydaa talabada uu adkayd ee in dhul la jiro oo guriyo la dubiyo oo dhulka la hagaajiyo oo magaalada qeyb laascarad baa bilow kaale hanbaliye taas oo ay qabataa gudubtaas aad ku aad iyo aad doonaysaa
وأنا كمان بلينا يا الله سعرض وحنا ما هذا قيا وزارة دا هي إنجنيير هذا وحنوسي ما هذا قينا عدي أردك قايب بشورن هل كان وحنا ما هذا قينا معلمين تي إنه صار ساري لليارا دا ما تصدى إنه بقى مارني خرج بدورنا نجابها تلك هو دوش فيي دبتو الوقاتي كان عاده معلمين تي صار ساري أو gudoomiyaha jaamacada badankooda fadhiya ayaga ku kala kowrinaya aad iyo aad baan u maqayna maanta idinku waxa ku farxaysaan mirihii nood arkaysaa waxa ku tacabteen maanta qaraga wax u qabaaya oo wax lagu farxaado idinkana waa bogaadinaya hawsha qaraga u qabteen waxaan ku soo koobayaa waxay noo balan maanta inuu joogno inaan magaalooyinka u sameyno oo dhameystirro magaalo walba master brand akhyaarta hawada kala socotay gabagabada barnaamijka la xogaal bay soo galay iska soo xulujiray qolka hadalka yar yar urgaysa miseri goaniyo ana ay chafay alif maalin tirai heeska digin ku soo dhacaya weeska wal ku dhigu si arbaca fanaanka xasan aadan samatar iyo codkiisa macan ku qayn doona tan iyo dubaadka dambe waa farsamadii habis bridkiin macay baasha cabdi iyo soo jeedin soo diyaarin saleban haybe oo tilaafay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ahdi gaynu digani arbaca dhabinki sadax daba ilowde isniin miyaan ka digana abwanki sidu yiri waxa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaama inay tahay mid folada abwanki sidu yiri waxa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaama inay tahay mid folada narini damanine masasadu osho ku ilowde waqtki narini damanine masasadu osho ku ilowde waqtki أحد ما يسكدافنا أفت ليس درائي إرقو ما يسكدينا أربعي وإسنيني أحد ما يسكدافنا أفت ليس درائي إرقو ما يسكدينا Naagaysoomani naam ma iska oodna naam ma iska oodna Inaagaysoomani naam ma iska oodna naam ma iska oodna naam ma iska oodna naam ma iska oodna
يري دبانك قيلوبا المغميش لقو حيرو انبذا كما لابي يري دبانك قيلوبا المغميش لقو حيرو انبذا كما لابي سرغو ام بحينو غيسيس سيدا اوركبالا ميسسو ابارا اناغون سرغو ام بحينو غيسيس سيدا اوركبالا ميسسو ابارا Miseri guaniyo, ana ay chafay. Alif maalim tirayyo, eberwe ye haushuye. Miseri guaniyo. أنا أي شفاي ألف معلم ترييو إبروي خوشي أوي أوي Sheka denio, chaalki irmana, ibihi mahahirei, aya edalotiri, aya edalotiri, aya edalotiri. Awai, sheka denio, chaalki irmana, إبيه محاحري أي إدلو تري أي إدلو تري أي إدلو تري أي ريدي بنانا مدادو دي باچرا I read it banana, madado de bachira. Maurka la idabai, ma afrer magalo, laigo a musimba. Maurka la idabai. ما أفرر مقالو ليقو آمو سيمبا مانيقا إردوبو سامريقا إلا دو وحكا إيغي ميلكالي وچيدادو محايتهاي وچيدادو محايتهاي وچيدادو محايتهاي Maniga irdobo samriga illado wahka eegay meel kale u jeedadu maxay tahay aw jeedadu maxay tahay u jeedadu maxay tahay maniga irdobo samriga illado wahka eegay meel kale u jeedadu maxay tahay أو تشددوا محايتها أو تشددوا محايتها